faafaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya wararka naga soo gaaraya degmada caabud waaq ee gobolka galgaduud halkaasi oo ku burburtay diyaarad siday qaada diyaaradani ayaa marka hore waxa ay ka dushay garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho iyadoona lagu soo waramaya inay jaad u siday magaalooyinka caabud waaqiyo gaalkacyo hase yeeshee intaysan marka hore ku degin garoonka diyaaradaha caabud waaq ay burburtay sida ay sheegayaan wararka halkaasi kasoo baxaya diyaaradani ayaa waxaa soo gaaray burbura xogantaasi oo baalasheeda ay ku duulaysa ay burburtaya sidoo kale ilaa iyo hadda lama ogo sababta rasmiga ee ka dambeysa burburka iyo dhicitaanka diyaaradani qaadka u siday magaalooyinka caabud waaq iyo gaalkacyo ee gobolka mudug iyo galgaduud ka kala tirsan sidoo kaleeto lama sheegin wax khasaaro nafeeda oo ka dhashay diyaaraddani burburka marka laga yimaado wararkii ugu dambeeyeyee la helaya ayaa waxaay sheegayaan in haatan ay socdaan baaritaano kala duwana oo ay wadaan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka galmudug oo isku hareeyay goobta ay diyaaraddu ku dhacday maryan cali nrma